حاجي ياسين قدومي على جي سي سي كسر دوو دنان ميديا الكورن هوليه جي سي سي يو إماتيكين مقالة كسماي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حريت لما عدسنت عيد عديدي يا دنان لبدي نبوا ما عدسنتي نادي أدبادو ما عدسنتي وأخفر عصام هاي وراء وريسي قادم وريسان يسو إماتك يجي جي سي سي أنه هل كان كل إماني وأنه إماني يدي لا يحميها أيوه دبال دقة كدعة هي مقالة دن كسما أيوه قارهانا تشوبالان أما قودة هم تشوبالان كدعين هذه أدبا نغفر عصان لي سيد بحيدنا وهو سوقي بدا جيدا بيرتين مريهي سي وأدعون يساسي نواه فرحات بي نواه هيدي رين رين بي نواه الحمد لله قول أنه سوقي ني بي نواه gaar annaga nooma ah in ummada jubbaland oo dhanba yani farxad iyo guul waahay marka alxamdulillaah waxaan nidaam carad iyo nabad nabad ah oo wax xabad ah oo shanqar ah oo dhacaysa aanan maqlayn si fiican baan u seexanay habeenada aanu joognay aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay guryaha la dhisahayo iyo horumarka magaalada ka socda waxaana waxaa keenay waxaa weeyaan nabadgelyada meesha hadda waqtiga kan xaadirka ah ka jirta oo dadku haddii ilaahay xukmihayo uu u arkayo wax cabsi ah oo haysaay inaanay jirin safarkii iga hor iga ugu dambeeyey ee halkan ku imay waxa ay ahayd waqti la cabsanayo oo aad uga cabsanayo oo ay dhacaysay inaanan heli karin kaarka aan telefoonka gashanayno inaanu helo oo na la yidhaahdo shanta galabnimo salaad casar maradkii la tukado waa la xidhaa magaaladu waa xidhanta alxamdulilah hadda waqti alla waqti aad doonno ayaanu baxaynaa waxaanu doonnan soo gadanaynaa waxay ku tusaysaa nabadgelyada isdhexgalka ummadda dadkii naga maqnaa ee saluuggu hayay waa soo laabteen dalkii oo buuxa oo dadka intii wax haddii ilaahay saluugaysay iyo intii haddii ilaahay xukmihayo curisay ama dhalisay nabadgelyadan iyo xasiloonaanta intuba ay wada joogaan oo lagu ladan yahay baa nagu imaanay الحمد لله دولت باي نور دلتي وحنا نرجعين إلى نبو أن دولت جار ربنا أو كم من الدولت الديمقراطية هي الصومالية البودعان أنو كم من هاي فدرال كأنو كم من هاي لكن الحمد لله وحنا نكون نالونينا فدرال كقيبتي نجاء دني إلى الحمد لله أول كيري قر نوبل لابتي من ذلك كيدنا أن سوينو كان سوينو بريزيدنت حسن iyo dowladdiisa wixii khayraad ah oo soo gaara insha allah jubbaland dhibaatooyin fara badan baa soo gaaray dhaawac fara badan baa soo gaaray burbur fara badan baa soo gaaray gabdhaha hooyooyinka ah ee gablamay oo raggoodii maxaanku yidhahdaa difaaca dalka ay ku soo dhinteen caruurta agoonta ah kuwa dhaawaca ah naafaha inahaasba in loo adeego inay noo fududeeyaan oo qaybta aanu ku leenahay qaranka aanu ku leenahay nala soo gaarsiiyey oo aanay noqonin wax ku dhammaado ama ku hara xamar aanay noqonin intaasaanu madaxweynaha iyo dowladda aanu ka codsanayna ra-iisul wasaaraha guul baanu u rajaynaynaa isaga iyo dowladdiisa cusub ee dhalatay aad iyo aad baan ugu taageeraynaa waanu danaynaynay maalintii dhoweyd dabaaldega hadduuna madaxweynuhu ka soo qayb galin ra-iisul wasaaruhu waa gurigiisiyo inuu noo yimaado oo uuna soo salaamo aad iyo aad baan uu daraynayna ma qabo inuu xumaan nooga maqan yahay laakiin hawl qaran buu ku maqan yahay waxaanu se rajaynaynaa waqti aan fogeyn insha allah inuu noo yimaado uuna soo salaamo waxaan jeclahay intaa inaan ku soo koobo haddii aanad wax su-aala oo gaara oo aad adugu qabto ood markaa aad danaynayso aanay jirin haddiise aan raaciyo waxoogaa baa oo aan u raaciyo dalka dadka u dhashay ee dibadaha jira dalka dadka u dhashay ee dibadaha jira waxa aan leeyahay dal waxaa lagu yeeshaa af maaha iyo jubbaland baan u dhashay iyo kismaayo ka waran iyo maxaad saa u yeeli weydeen war dalka imaadaanu leenahay oo kaalaya oo ganacsi ka furta oo kii aqoonyahana u imow oo gabadhay imow oo odayo u imow dhallinyaro imow caruurta kaalay oo halkan soo dhigta waxaad dibad ka soo shaqaynaysaan halkan ha idiin noqoto kayd ee la imaada oo dalka soo dega intaasaan kula hadlayaa dadka dibadda jira wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh